waxaan halkan kaga dhawaaqayaa ardaydu tiradoodu dhan tahay 1204 hadda laga bilaabo inay ku biireen aqoonyahanka dalka iyaga oo dhameystay dhammaan shuruudihii looga baahnaa waxbarashadooda waxaan idiin rajaynayaa guul ifiya aakhiro inaad ilaahay ku xidnaataan dadkiina iyo dalkiina aad u halgantaan oo aad dhibta ka saartaan maanta waxay ahayd maalin kale oo taariikhi ah oo markale jaamacadda cumuudeeyay xaqiijisay mid ka mid ah hadafyadeeda sanadlaha waxaana jaamacaddu ka qalinjabiyay in ka badan 1000 arday kuwaas oo noqonaya dufcadii 23-aad ee ka aflaxday jaamacadda cumuud tan iyo markii dibadda loo taagay jaamacaddan oo ahayd tii ugu horeysay ee laga aasaasay Soomaaliland ayaa markan waxay noqonaysaa hormuudka jaamacadaha Soomaaliland munaasabadani waxaa goob joog ahaa maamulka iyo mas'uuliyiinta kala duwan ee jaamacadda wafdi hor kacayo madaxweynaha qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi sidoo kale waxaa munaasabadani goob joog ahaa maamulka gobolka maamulka degmada waalidiinta ardaydoodu ka qalinjabinayaan jaamacadda cumuud ugu horeyn munaasabadani oo ahayd miseer salaal loo soo gaasimay waxa halkaasii ka hadlay gudoomiyaha guddida boordka jaamacadda cumuud Xaaji Miisan anigu waxa weeyaan duq baan hoos ducada weeyaan waxaan leeyahay ardaydana Allah inii barakeeyo dadweynihii soo koriyay waalidiintii ahaana Allah iniga abaal siiyo madaxtooyada iyo maxay ahayd maamulkana aad iyo aad baan inigu mahadnaqaynaa sidaas oo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay madaxweynaha jaamacadda cumuud Dr. Maxamed Muuse Jibriil dhammaantiin waxaan idin leenahay ku soo dhawaada si kal iyo laab ah jaamacadda cumuud xafladdan qalinjabinta mudane madaxweyne mudanayaal iyo marwooyin tani waa qalinjabintii 23-aad ilaa bilowgii jaamacadda mudane madaxweyne mudanayaal iyo marwooyin waxaa saaka oo bisha September ay tahay 2024 sharaf inoo ah in aynu gudoonsiinayno digriye kala duwan arday tiradoodu dhan tahay 1204 arday ardaydaas oo isugu jirta 304 ka qalinjabinaya digriiga labaad iyo 900 oo arday oo ka qalinjabinaya digriiga koowaad si kale haddaan u dhigno wiilasha ka qalinjabinaya dufcadda 23-aad waa 764 iyo 476 gabdhood mar kale madaxweynaha jaamacadda cumuud Dr. Maxamed Muuse Jibriil oo hadalkiisa sii wataa ayaa waxa uu dultaagay horumarka baaxadda leh ee jaamacaddu ka samaysay xiriirada caalamiga ah qodobka u dambeeya waa xagga xiriirada caalamiga ah halkaas waa halkan horumarka ugu weyn sanadkii u dambeeyay ka sameynay wafdi heer sare ah oo jaamacadda cumuud ka socda ayaa waxay booqday sanadkii u dambeeyay wadamada Sweden, Norway, Finland, Germany, Belgium iyo UK waxaanu la kulanay in ka badan 10 jaamacadood oo qaarna heshiisii hore sii xoojinay qaarna aanu heshiisii cusub kala saxeexanay iyo in ka badan 10 urur oo caalami ah dabayaaqada bisha September 20-ka meelaha wafdi heer sare ayaa waxay tagi doonaan USA Mareykanka waxaana marti qaaday ilaa hadda 4 jaamacadood oo la kala yiraahdo Georgetown University of Georgetown University of Chicago University of Minnesota ama School of Medicine iyo University of Maryland mar hadduu professor Samatar ino fadhiyana tiisana waan tagayna hadii lahayd waxaan ku biiray sanadkan urur la yiraahdo co-create Africa project oo ka kooban 10 jaamacadood oo Afrikaana iyo 2 jaamacadood oo Yurub ah inaga cumuud ba kaga jirta dhamaan jaamacadaha waxa maal gelinaya EU-da waa la soo daayay mashruucaas dhawaan ayaanu bilaabaya hay'adda WFP mashruuc baan wada dalbanay 3 sano soconaya isna dhawaan buu bilaabaya hadii la haydo waxaan heshiis kala saxeexanay dhaqaatiir dalka Switzerland ah oo sanadkii 3 jeer iman doona oo aser janis ah kuwan wax qala oo marba dalbanayna xanuunada inoogu daran Hargeysa iyo cumuud ba imanayaan hadii ilaahay idmo waxa iyaguna aan ku biiray urur kale la yiraahdo Key Biodiversity Area
أفر جامعة دود بكتير أوسومالي لنا وهرجيسة برعة بربر ماريتايم هي عمود هاي وحقوت التوسارة الدجان كا إنك بدن طبعا أورو عالمية جامعة هذا هطلقوا أننا جاي نادور تين مركا حق سكتيفكا إلى نقصرو جامعة عمود بدور تين وحن هشيس لصوص صحيح هني هو هاي هم يونيفرسيتي أو كتالا درك دلك شرملكا أو أرديديو هريسي مك قادسا بيش دي صوت يارنايا وحن كوبي رور كلولا إلى هذا أنيف وكشقين رينجلان وشل جامعة دود يوروبا صدح organization international laba jaamacadood oo amud iyo hargeysa ayaa iyaguna kamida ugu dambayn ardaydu haystaan si aan procedure ka marino bismillaahir rahmaanir rahiim ugu horeyn hambaliyo aniga oo tii raacaya liiska qalin jabiyeyaasha oo tiradoodu dhan tahay 1204 oo uu soo gudbiyay gudoomiye xigeenka waxbarashada 23kii bishii ogos oo ahayd shalay aniga oo tix raacay hadaba qodobka 15aad ee dastuurka jamhuuriyadda Soomaaliland iyo aniga oo tix raacay qodobka 39aad ee dastuurka jaamacadda Amud kuwaas oo jaamacadda u ogolaanaya inay bixiso digriyo diplomoyin iyo certificates waxaan halkan kaga dhawaaqaya ardaydu tiradoodu dhan tahay 1204 hadda laga bilaabo inay ku biireen aqoonyahanka dalka iyaga oo dhameystay dhammaan shuruudihii looga baahnaa waxbarashadooda waxaan idin rajaynayaa guul ifiya aakhiro inad Ilaahay ku xignaataan dadkiina iyo dalkiina aad u halgantaan oo aad dhibta ka saartaan wixii waajib ah idinku idin saaran yahay wixii kale ee nade waxad ku leedihiin maxaa ku dhahay dalka iyo qaranka oo madaxweynuhu hormood ka yahay fadhiista aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin intaas wixii ka dambeeyay waxa halka iska daba qaatay madaxdi iyo mas'uuliyiinta kala duwan ay ka soo qayb galay munaasabada qalin jabinta dufcada 23aad ee kaaf laxda jaamacadda Amud jaamacadda Amud qof kula iyo laba iyo koox iyo gobol iyo cidima sheegan karto waa guul badaneed cid aan contribution sameyno Soomaaliland ma jirto wixii wadar ahaan loo qabsadina sida maanta kale uu noqonaya waxaan aad iyo aad ugu hambalyeynayaa gudoomiyaha jaamacadda staffkiisa iyo ardayda shaqadii wanaagsaneed ee intii aan xilka ka sii maqnaa ay sii qabteen runtii oo meelaha qaar kood kaba fiican sanadadii u dambaysay wax ogay yar caag Islaamnaan ugu labaad iyo mar saddexaad waxaan hambalyeyn u dirayaa waalidiinta iyo ardayda halkan qaljabinaysa jaamacadda Amud iyo qaranka guud ahaan wabillahi tawfiiq aw guuriyo hambaliyo waxbarashada aad barateen ilaahay dalka ku waafaqo gudoomiye tacliinta salaa sheegay wax weeyaan ha ka dhiganina inuu wadanka idin dhinto waa siduu sheegay wadanka dadka u dhinto dhisa dhismaha wadanka kaalisiina ka qaato waxaan idin leeyahay marka kelmadda halkaa ku qoran ee af ingiriisiga congratulations ambatii soomaaliga ahayd ee ah hambaliyo hadalka dheereyn maayo anigu Amud markaan imaado si gooniya ayuu ay taabataa degmadani marka anigu reer Soomaaliland goor walba waxaan weydiiyaa dadkeena ama jaamacadda ha ku jiraan ama dawladda ha ku jiraan ama maxaan ku leeyahay business ka ay noo hayaan yeen ku dayanaa ilaa waanad masal yeelata aad ku dayato halkaasay ka bilaabmaysaa waxa la yiraahdo habit of excellence qofka ka horeeya ee ka tayo weyn sidaad ugu dayanayso marka waxaan mar labaad idin leeyahay congratulations waxa la yaab leh shanta dal ee Soomaaliyeed sida warbixinta aan ku hayo waxa ardayda maanta joogta ee 1204 ah soo reer Soomaaliland hawl badnaadeen afartii dal ee kale waxba ka jooga muunada ka jooga halkaana waxay ku tusaysaa miisaanka iyo sharafta ay leedahay waxaan ka markhaati furayaa yani sidii gudoomiyuhu uu idiin sheegay haddaanu tacliinta sare nahay
إن أنا كفر أحسننا هاي إن صدح دي تير مركز لقراتيو القرية اللي لما يسيري تلي وحبر الشدع وحبر إدى يدي ما إنت قضب كوادة علم بارسة إيو مهندس سو ساريدة يعني وحي علم بارسة اللي قهد لي إيو قضب كصدح هذا أذيه قبل شده إن هذا إنت باع لما يصير تاه مركان صوت قلو جامعة عمود ويرجبو ذا وحاكا نقضي أرضي وحاكا نقضي معلن وحاكا من نقضي بورك جامعة هنتي لقم الرقو حبر شدي يقيمي هذا وحان ربا إن كوهم بليو جامعة عمود حرير كعالمي قوة دره أي صوصة ما يصي runti professorku markii uu ka dhaadhacay uu la tashaday war maxaan yeeraa waliba xogaa hoos waxaanu ka ogaanay marka candidate ka inuu maxamed yar soo socdo ani maxamed waa walaalkay waa iga daayirtu uu daayir yahay hadana waxaan leeynaa dhiga cusub uu fiican laha aqoontii professorkana kama maarnay maxaanu yeelnaa imika inta change ku dhacwa arkaysa orodka dheer ee la sameeyay waana de tabarkii hore uu soo qaatay professor Leeba ku soo rabeeyay weeyaan dhankiisa waxa asaguna halkaasii ka hadlay Sultan Cabdi Wahab Cige oo kamid ah ardayda maanta ka qalin jabinaysa jaamacadda Amuud Sultanka ayaa ku hadlay afka ardayda sanadkan ka qalin jabinaysa jaamacadda Amuud aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta kamid ahay ardayda qalin jabinaysa waanu soo dadaalay oo halka dheer baan soo wada galay halkankii baan maanta ku guuleysanay وعن الله جلسنس همبليو همبليو ألف مبروك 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 تعليم بإلهي نقعبون نوسي يورسوس نوسي هرانو الشيغي أفرت مقالي وقصر كيانة بربر نقع برعية هرقيسية بربرية بورنا برعصنات كان عرفاتي دور كي رواية نقل دمية هل مليون ونف بلوك اللي يسدي انت هستعي لأيك السوسي بس ديت ما لقوله فريا يديك عزابت كشقيني وقول كي ما أفرتن مقالة ديك شيء تهستعي لأيك السوسي ييغا بربرا لأي لأي وحور السوسي يي وحانا لغرر رو وحطا لك لقول فريا لك سودة شيو أيو إلهي السوسي هرقيسة إلهي ديت دولة دي ورسوسي وعيد دولة دي